بسم الله الرحمن الرحيم كسو دي هذا التوتوريال كاين كيف فايده كو انت واحد نكون برون دونا سيدي يعني نكون بديل الحين بي دي اف كا ارتي داك حرن كفايده كون ايا نغ سو عصاد ميد كميد سيدي لوغو بديلو بي دي اف 10 اما بوك دي اف اه سيدي وورد لوغو بديلو سي اد اوس كاسو كو فولين نس ماركا وورد بنت شيدي ناد ايديت كريسيد اما اد اما برزنتيشن كاسو كلاي ميكو بي دي اف كو بدل كوتشيرو بي دي اف كا كو اه سيد ku bedeli lahayd ee word aad ku dhigan lahayd si aad u dhigid gareysid ama aad u sharaxdid presentation kaas iyo waxaas imiga presentation ka hadii aan furno oo aan eegno wuxuu ka kooban yahay iyo siduu yahay cashar ku soo noqonay waa introduction to the excel word and powerpoint and flowmill of technology and show cover marka marku abuugasan doonaya casharkaas inaan casharadaas aan u bedesho word sida aan ugu diyaar gareeyo badna uga bedelo badna waxa uga qaato markaas oo PDF waxa loo yiri oo ay PDF tahay waa protecting waa PDF waxa tahay inta protected document file when deed in word document after not file sometime halkan ay ku soo qorayaa u bedel word laakiin wuxuu ku yidinaya in version ina deep seated ay ku yidinaya marka mid badan kugu marka distraxid u bedel waxay ku weydiinayaan inaad ifsatid software-kaas si aad u bedesho marka kaas aanu bedelinaa si free ah software-ka hadii aad u baahantahayna commenting email-ka ku soo bixin kugu soo direyna ee la socda software-ka hayna wuxuu yahay FM PDF to Word baa la yiraahdaa marka salaaba jeer u click gareysid waa wuxuu yahay free PDF to Word ka kale waa ibkana wuxuu yahay free PDF to Word kaas marka salaaba jeer u click gareysid wuu ku soo furmaya marka saas kugu soo furmayo marka sida kugu soo furmo waxaan u bedelinaa qaybta sare ee PDF ka soo gelinaysa mad update gareeyaa buu leeyahay version ka no bad oranaysa ka baxsa wuu ku soconaya marka PDF kiisi word buu ku bedelaya marka PDF keen waa kaas waa presentation ka kaynu yala kaas aan doonayna inaan word u bedelno halkaas aad oranaysa file ka soo select input ka ku leeyahay soo dooro file ka doonaysa file ka soo furfurfurso baad meesha ku yala document ka ka dooranaysa do document ku dhixiyaali haduu ku yaal mesh ku dhixyaalaba markan home aan desktop iyo desktop marka saad darto hagan ayaan soo wadaya waxaan ka eeganaya faylka presentation ay ku qorantahay ha presentation ay ku qorantahay aan click gareynaya kadibna waxaan oranayaa open pan oranayaa markan open irada saas u furmanaya oo wuxuu soo dhigelayaa bunk wuxuu niigu bedelayaa output-ka word-kiisa isagoo presentation document-ka isla desktop-ka uu soo istaagayo wax kale ma qabanayso waxa sameynaysa oo clear ta starts badan oo bedelaya jira laakiin waxay ku xidhayaan page ka number of the pages ka imkaan bedelin oo 15 page qaar ma bedeli karaan 10 page ama wax yar kan inta doona ayuu ku bedelaya page ka bacdi start conversation badan sa conversion marka sa trade start conversion stop in bully imka conversion uu bedelmaya waan ku furmaya isla markii kaas intro and power deployment uu ka ku qoray siga workii ku furay workisaas uu imka u shaqaysan yahay oo casharadii soo dhaw kuwa ka sidaas uu ku furay workii uu kaaga dhigay okay hayni markaas ka soo xidhna kan waa workii no furay kaas presentation uu ha word ah iyo presentation and pdf waa waxaan u bedelnay presentation word ah software kan hadii aad u baahantahay commentiga ku soo bixi emailkaaga ka bacdi waxaan kugu soo direynaa markaan soo galno hawada ama khad ku soo galno sida ugu fudud ee loogu bedelo PDF-ka 10 aad doonaysid inaad ku bedeshid u bedelatid press a word ee waxa sidaas la subscribe kafeeda adiga oo taabanaya halka as bartaas baa saw click gareynaysa marka saw click gareysid si aad ula socoto kasta soo gelinno dantoon inaan asra haddii word ka laftikiisa presentation kan hadii aad doonaysid inaad PDF u bedeshid isna waxaad isticmaali kareysaa software kan iyo kuma bedeli karayo labadaba oo isma bedelayo xagga taan taalima noqonayo wuxuu inoo qabanayaa kaliya ta isagu inta ku siinaya waxa weeyaan word ki uu ku bedelayaa PDF PDF ki wuxuu ku bedeli karaa GPT sawir uu ku bedeli karaa hadda PDF sawir ah haysatay marka laakiin waxaan isticmaali karnaa software kale aan isticmaalayna ka markaan iska soo xidhno oo kan waxa weeyaan PDF inuu bedelo software kan iska soo xidhna ku kala isticmaali sa kan kala wuxuu ku fududeynaya halkaas aan ku qorayaa PDF waan u use type gareysan yahay ka bacdi waxaan isticmaalaya word key kaas oo free word to PDF kaas oo wuxuu furnaya kan mar walba waa la helaa software kiisa waad ka helaysaa
waxaad ka heli kartaa waan ku tusi doonaa halka ka helaysid linkiga, waan kuusoo gelinayaa video hoostiisa. Marka wordka waa san, kan baad doonaysa inaad bedeshid wordka, marka kan doonaysa inaad bedeshid presentationka, in wordka aynu bedelay marka hore ayaa soo soo jiidaysa, drag ba sooransa, halkaas dul keenaysa. Kasta halka dul keentid waxaad ku dhufanaysaa oo keliyata starting conversion. Kabacdi marka start ku dhufatid, isagu markuu dhameeyo wuxuu kuusoo sheegayaa done buu ku warnayaa, wan dhameeyey, imikintaa buudbuuday oo dhan wuu shaqaynayaa. Starting marka saa ugu dhufatid, intuu shaqaynayo dhan wakaa kuusoo dhameeyey, then conversion buu ku warnayaa. Halkaasin kusoo gabagabeynaynaa casharkeenii. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Fadlan subscribe garee, ka faa'iido qoon wixii su'aal ama tala ah commentiga nooga soo bixi.